waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo qorxisniintaba ilaahay baan khayr uga rajaynayaa mar walba waa u duceeyaa quraanka akhriyo marka ku xigta waxaan hadee rajaynayaa in gacmaha la isqabsaday aan la iska hor imaanin oo aan la isdhibin oo lana wada shaqeeyo dalkana wax loo taro wax loo qabto aan laga shaqeynin si burburiyo waa gartay waxaan ogeyn dhawaan in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu xanibay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkii ka soo yeeray Sheekh Shariif ee ahaa in dalka dagaal ay ka iclaaminayaan oo hadii dawladdu sharciga ay ku dhaqmi weyso hadalkaas xasaasiyad buu abuuray adigu hadii aad dhageysatay ama aad la socotay sidee buu kula ekaa maxaa kaaga baxay hadalkaas ma qumana madaxweyne hore inuu sida u hadlay ma haboona hadii qalad dawladdu gasho baarlamaan baa jooga baarlamaankaasoo dhinac walba ka yimid aan qolol u jirin waxaa jooga sanad baa shaqaynaya iyaga laga rabaa inay la xisaabtamaan dawladda laakiin laga dooni maayo madaxweyne hore oo xilka ka tagay inuu si uga hadlo ama dawladda oo u dhaarto yiraahdo waxaan ku sameeyay laakiin iyagu marka sidaas ay leeyihiin waxa ku dhacday in garoonka diyaarada lagu xanibay oo carra ay ka keentay garoonka diyaarada hadii lagu xanibay sababta loo xanibay in marka hore la ogaado oo ay ogaadaan dabadeedna ay ka hadlaan ay marka ma aha wax garanaysaa dalka oo dhan dhibaato u geysan kara in lagu hadlo ma haboona waa gartay dawladda haatan talada dalka haysa ama madaxda haya wali waxa la leeyahay ma jirto dadaal lagu doonayo in doorasho dalka kaga dhacdo arimaha ugu waaweyn ee mucaaradkii dawladda isku hayana taa ayaa qayb ka ah dalka xiligan halku ku sugan yahay ma hor socod baa kaga muuqda mise dib u dhac dalku xiriirku ku sugan yahay aniga hor socod baa iga muuqda waana la dadaalayaa hadda qoyinka hore laftigoodu waa dadaaleen laakiin hadda si fiican baa loo dadaalayaa waana qabaa in ay imaanayso doorashana inay imaanayso waa laga maarmaan waa qabaa hadii baarlamaanka iisan sheegay golaha sare iyo golaha aqalka hoose aan shaqo ku lahaa hawshaas golaha baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabka waxa lagu eedeeyaa ama la sheegay in xukuumadda ay la wareegtay hadii mar baarlamaanka xukuumadda gacanta ay ku dhigtay iyagu go'aan ma leeyihiin sidee ku gaari karaan go'aan mar hadii xukuumadda gacanta ay ku dhigtay sida la sheego xukuumaddii baa gacanta ku dhigtay hadal quman maaha boqolaal qof oo Soomaaliya oo Ilaahay kitaab gacanta u maray oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya ayaa gacanta lagu dhigay qof u shaqeynaya wax lagu hadlo wax la sheego midna maaha ayagayna u taalaa oo waajibaadkooda ay ka mid tahay kullu dhaartay inay dalkoodii dadkooda u shaqeynayaan ayagana la rabaa in loo gudbiyo wixii markaas dalka waa gartay sidaan ognahay dalkan waxa uu qaatay federaal maamul goboleedyo ayaa ka jiro dawladda dhaxana iyada ayaa awood ugu badan leh waxaan ognahay maalmihii dambe Kenya xadgudubyo gudaha Soomaaliya ka sameysay arimaha badana la isku hayo hadii aan ku hormarno arinta Jubbaland dhawaan waxa jirta in diyaarad Kenya ka timid ay si toos ah kaga dhigtay magaalada Kismaayo oo dawladdu ay mamnuucday faragelinta Kenya ee gudaha Soomaaliya iyo jawaab la'aanta dawladdu iyaduna sidee bay kula muuqataa faragelinta Kenya dawladda ayaa la socdo haddana si la socdo waa laga wada hadlayo waa tamxuu ahay Nairobi tagay in laga heshiiyaan filaya hadii wax taala intaas dawladda ay ka qaado tilaabadii habooneed waana ka qaaday baan qabaaba waa gartay Cabdiqaasin madaxda dawladda federaalka Soomaaliya waqtigoodu wax yar baa ka haray oo sanad iyo dhowr bilood ayaa u hartay dalkana waxa la leeyahay hor socodna waa ay galasheen dib u dhacna waa ay galasheen inta wareysiga aan ku gugu jirnay waxaad muujinaysaa ifafaalo madaxda dalka ay ku tilaabsadeen marna ma aadan sheegin qaladaad ka dhacay dalka madaxdan ay hogaaminayaan adi ahaan inta aad kala socotay siyaasadda Soomaaliya maxaad dhigi kartaa qaladaada oo ay ku kaceen madaxda dalka oo loo baahan in la saxo wax laga qabto madax kasta oo adduunka ka jirta oo dal hogaaminaysa khalad waa ku dhacaya toosna wax waa u hogaaminayaan marka waxa muhiim ah laakiin arinta hadii khalad dhacaan in qaladka la saxo hogaankuna sida uu fiican inuu hogaansamo xaaladuna hadda waa socotaa dalkii waa socdaa maalin walba inta dadka hogaaminaya la qabsado laga hor yimaado in muxuu ahay dalkii la dumiyena waxa ugu xun oo dhacay noqonaysa marka annagu wax
la socon ayadoo dalku baaba'san yahay ayaan muxuu ahay afgooye ka soo degay si aan xamar diyaarad uma tegi karin halkaasaan ka soo qaatay baabuur xamar soo galay ummaduna igu soo dhaweysay sababtoo tahay kuwa ka hor imaanaya ayaa jiray oo aan qabinba in dalka nabadgelyo ka dhacdo oo fidnada doonayo ama warloo raaca ahaadeen ama kuwa u shaqeeya ha ahaadeen haddana waa dhammaadeen lama dhihi karo marka waxaan isleeyahay waxaan sheegayaa oo ummadda soo jeedinaya oo ilaahay ha laga boqo oo ummadda baaba lagu haya ha laga daayo gacmahana inta la isqabsado ilaahay laga boqo ha lala